بسم الله الرحمن الرحيم. ومركا لي برامجيني حساب هذا كدا وجهتين ايرو تي في وبرامجكي سويال اي سينجي على سويال اي سينجي وحنا كغا هادنا وحياه دعوين كو سابسن سويالكا ايو سينجيغا مانتو وحنا كغا هادلي دونا اريما دورا اريما سوي كميديين اربحينتا صوري بال ايو بال waxa barnaamijka alaaba wadaadahina ee Faisal Abrone oo igula jira barnaamijka Faisal ku soo dhawow waxana inooga taabo in arabixinta sawrici welcome Faisal bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum rahmatullaahi wa barakaatuh aad baad ma soo taay in dadhiye gandi waan ku dhawahay runahanti inta aanan u gudagalin jawaabta sawra abal waxaan doonayaa inaan wax yar bal in yar oo aarar aan hormarsado si ay bulshadeena u fahmaan barnaamijadeena macadka carre adag oo inta badan soo tabiyo waxa ay ku saleysan yihiin iyo gundhigoobo barnaamijadeena waa kuwa horta ugu talagalnay bulshada in loo weeleeyo ama ay u noqoto dhaxal ay yani iska dhaxlaan facaha soo socda ama kuwa hadda joogaba waa barnaamijyo inta badan aan ku wadno waxyaabo badan oo laga ilduufay oo ay ahayd in horey ummadda Soomaaliyeed loogu soo bandhigo in aanu maanta inagu waqtiga ama waayaha ama xaq allaba aynu Ilaahay u inagu yahaneeyay inaynu bal bulshada wax la wadaagno ama bulshada u soo bandhigno taa waxaan ku darsanayaa afka marka laga hadlayo inagu inta badan meelaha aynu abaarno ama gundhiga uu barnaamijadeena wax weeyaan waa afka guunka ee bulshada Soomaaliyeed uu Ilaahay ku manaystay ama ku galad yeelay afku sidiisaba waa uu ka daaweeyaa kana facwinayay dadka innagu af Soomaaliga innagoo dunidan joogin ayaa af Soomaali lagu hadlayay afku marka waxa uu soo maray marxalada badan waxa ku soo hadli jiray af Soomaaliga quruma aad u fara badan iyo qoomiyado aad u badan oo maanta rogmay qaar koodna ay ku biireen ummadaha kale ee dunida ku nool afku marka waa gundiga ama waa buuda soo yaalka ummada Soomaaliyeed meesha aan inta badan aynu ka soo urarno ama aynu ka helno marka dadku inta badan waxay isweydiinayaan Soomaalidu hor maxay ku hadli jireen af Soomaaliga ilaa intee buu jiraa afkani waa af guuna oo waqti aad u fog yani jiray saa hore u sheegayna qoomiyado badan oo caalamka iyo wadamo badan ayaa ergeystay af Soomaaliga oo qaatay oo maanta la nool oo qaabka iyagu dhawaaqayaan ama juqraafiga ay ku nool yihiin ee cimilada uu bedelay inta marka ka yimaado erebixinta sawra abal hadaan ku soo muuqday iyo su'aashaydi baal sidiisaba wuxuu ahaa eebe la aaminsan yahay waqti aad u fog erebixinta baal micno badan ayuu ku yeelanayaa afafka guunka ee caalamka yacni lagaga hadlo sida afka aramayga la yiraahdo ama afafkii Babylon iyo Assyria iyo Phoenicianti iyo afka dadka Giza afka luqadda la yiraahdo ee maanta af Afmaariga loo yaqaano iyo Soomaaliga iyo yacni Cimriga iyo Carabiga yacni luuqadahaasi guunka oo dhan micnooyin badan ayuu sameynayaa laakiin micnahaasi wuxuu ku soo aruurayaa hal shay halkaasi oo ah eebaha baal la oran jiray oo waqti aad u fog 10,000 oo sano ka hor la aaminsanaa in uu ahaa wax awood badan qaabka loo qeexayo baal hadduu qofka doonayo hadduu google garayo siyaabo badan buu helayaa laakiin innaga inta naga qosoysa waxa weeye ka soomaali ahaan erayada aynu maanta adeegsano oo eray maalmeedka ama daraar iyo haweenba weedhaha aanu adeegsano ee uu baal ku laran yahay ayaa innaga naga qoseeyo marka xiriirka baal ay la lahaayeen dunida dadka ku nool waa dadyo maanta diima kala gadisan haysta xilliga aan ka hadleynana waa diimaha ka hor diimaha samaawiga ka hor ayaa baal la aaminsanaa inuu jiray zabuur iyo toreed iyo injiil iyo furqaan wixii kasii horreeyey ayaa la aaminsan yahay marka waxaad leedahay baal wuxuu ahaa marka wax la caabudo oo guud ahaan dadka koonka ku nool marka ay caabudi jireen haa saas la aaminsan yahay inuu ahaa waxaa laga bixiyey muuqaallo kala gedisan iyo sawiro iyo qaabab kala gedisan isagoo u samaysan waayo dunidu dadku marka ay bilaabeen in ay caabudaan waxa eebe subxaana wa tacaala ka hoos yani aanan ahayn markay bilaabeen dadku bilaa-aadanku waxay samaysteen shayga uu qofka doonayo inuu macbud u noqdo ama caabudo waa inuu qurxisto ama uu ku qurxiyo waxa markaa la aaminsan yahay ama ugu maqaam sarreeya ama libaaxnimada iyo geesinimada waxa ku laran marka haddaad eegto luuqadaha kala gedisan iyo ummadaha guunka ah
haddaad eegto qaabab kala gedisan ayay sawiro oga bixiyeen. Marka waxa wuxuu ahaa la aaminsanaa inuu yahay wax eeba ayaa la aaminsanaa. Inaga marka sababtaan usoo qaadanayno waxa waa wax laga soo gudbay oo maanta dad islaam aynu nahay oo ilaahay subxaanahu watacaala isaguna ayaanu aaminsanahay awaamirtiisa iyo sunnada rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam. Laakiin waa taariikh iyo sooyaal aynu doonayno halka uu inaga soo galay inaanu helno, si markaa dadkeena ay u fahmaan waxyaabo badan oo maanta ay adeegsanayaan inay yihiin waxyaabihii qabloislaam ka hor diinta islaam ka hor la isticmaali jiray. Tusaale markaa ugu soo horreeya haddaan kasoo bilaabo, magac badan oo ku laran ayaa jira baal. Marka qayb baanu kasoo qaadanaynaa maanta. Qaybta aynu kasoo qaadanayna waxaa ugu horreysa magaca oranaya Jidbaale. Jidbaale waxa weeyaan waa deegaan ku yaalla waqooyiga, gaar ahaan waxaan jeclahay gobolka Sool. Jidbaale waa deegaan taariikh leh, waa meel ka mid ah meelihii lagu jabiyey gumaystihii Ingiriiska ee daraawiishta ku jabisay. Eray bixinta markaa aynu saa hore u sheegnay arre edeg, meesha ugu mugweyn ama ugu muhiimsan ee wax kasoo gundhinno waa weeraha eray bixineed ama jumlo ee afkeenu uu ka yahay. Jidbaale markaa waxaa halkaa ka muuqata inay tahay waddadii baal loo marayay, waa jidkii baal loo marayay ama jidkii baal uu yaalay. Horey waxaan oga hadalnay waddadii waaq loo marayay oo ahayd jid waaq, oo ahayd jidkii waaq loo marayay. Kan marka waxa weeyaan waa jidkii baal loo marayay, meeshu waa Jidbaale. Jidbaale markaa ka nimaano waxaa jiro magac la yiraahdo Awbaale. Ereyga aw qabloislaam iyo wixii ka dambeeyey aw waxaa qaadanayay darajooyinka diinta, yacni wadaadka iyo sheekha iyo caalimka. Iyo marka laga hadlayo dadka nooca ah, aw waxay ahayd arrin ku laran yacni darajooyinka culimada. Marka Awbaale waxaa meesha ka muuqato ereyga aw inuu jiray islaamka ka hor, oo ah yacni nin weli ah oo markaa baal u qidmeeya, marka inuu jiray Awbaale. Awbaale marka waa mid ka mid ah weerahaan iminka doonayna inaan erey bixin ku sameyno. Waxaa jira wax la yiraahdo Baaley. Baaley waa ciyaar dhaqameed jiib iyo jaan leh, laga ciyaara gobolka Sanaag. Ciyaartan waxaa la yihahdaa Baaley. Baaley markaa waxay ku jaango-an tahay innaga malahena iyo qaabka aan wax u erey bixinayno ciyaartii baal loo ciyaari jiray inay tahay. Haddii jidkii baal Jidbaale ay tahay jidkii baal loo marayay, Awbaale uu yahay weligii ama ninkii uu qidmeeyihii baal, ciyaartana waa ciyaartii Baaleydani, waa tii baal loo ciyaarayay. Marka saan hore u sheegay, wax walba oo dadku ay doonayeen inay caabudaan ama weynaystaan waxay u sameynayaan karaamo iyo weyneyn bay u sameynayeen. Waxay u sameynayaan ciyaaro loo ciyaaro, waxaa loo sameynayay muuqaal argagax leh oo dadka kale ay ka baqaan. Waa kasii soconaya. Waxaa jira reer Baale. Reer Baale waa jilib ama waa ardaa Soomaaliyeed oo ka mid ah beelweynta biciidyahan ee dhaarood. Reer Baale marka reerkan ereygani maanta waa reer Baale, laakiin ereygani wuxuu asal salka ku hayaa ama ku xiriirin ay jirto in lagu xiriirinayo reerkan inay yihiin reerkii asalka u ahaa Baal markuu Arligeena joogay ama degalka Soomaali markuu joogay, reerkii iska lahaa Baal ee iyagu ahaa yacni culummadii iyo qasuustii iyo dagaalyahanadii iyo raggii inay yihiin ayaa iyadana halkan ka muuqato. Waana jilib ardaa ka mid ah, yacni jilib ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo aan soo sheegay. Waxaa jirto wax la yihahdaa Balaan Bal. Balaan Bal waxaanu isticmaalnaa balanbalkan asliyan wuxuu ka yimid horta balanbal markaa iminka Soomaaliga la erbixinayo waxa weeye waa dhibaato iyo rafaad iyo kuhasho iyo yacni iyo dhib qofka soo gaaray. Qofka wuu balanbalay haddii la yidhaahdo dhib oo maxrin weeyaan. Ereyga marka waa balanbal, yacni baal markii la afgambiyey ama meesha laga tuuray ama laysku dilay oo beelihii isku direen oo lakala hayaamay, dhib baa meesha ka dhacay. Dhibka marka wuxuu qaatay erey bixin ah inay meeshaasi balanbal uu ka dhacay, qas iyo jaxwareer iyo rafaad halkaa uu ka dhacay. Balanballe meesha la yidhaahdana waxaanu aaminsannah inay tahay meeshii ugu dambeysay ee dagaalku uu ka dhacay inay tahay, oo ah magaalo gobolka Galgaduud ku taal
oo saan hore u sheegnay oo duwaag la ah ama olog la ah caabud waaq oo ah meeshii waaq u caabudayay. Marka olog waxa layihahdaa xiriirka dadka, waxa xiriirka la ee jaalka ah ayaa layihahda. Marka meeshii caabud waaqeed ee waaq lagu caabudayay ee dhibaatadu badneed ka dhacday hadda ka hor ka hadalnay, iyo meeshaan ballanballe iyadanaoo meeshii baal lagu caabudayay ah oo iyadana dhibta ka dhacday, ayaa iyadana waxay qaadatay erey bixin ah dhibaatadii meesha ay ka dhacday oo ahayd halkii baal iyo dhibta ay ka dhacday. Ballanballe iyo baal labadaas bixinna waan kasii gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa wax la yidhaahdo uurkubaalle. Uurkubaalle waa erey bixin soomaalidu xoog u isticmaasho marka qofka wax uusan garanayn lagu tilmaamo ama lagu sidko ee la yidhaaho hebelow waxay waxaabaad garanaysaa ama waxaasi waxaasaa tiri isagoonan ogeyn. Marka wuxuu oranayaa qofku jawaabta war anigu waxaaseen u garanayaa ma uurku baallaan ahay. Marka waxa weeyaan anigu ma baal baa uurka iiga jira, sideen u ogaan karaa waxani? Marka baal, marka waxaa arkaysa inuu yahay wax dadku weynaynayeen oo uu lahaa awood heer ilaa uu qofka guntii yani uurku jirtiisa inta galo uu wax tabin karo. Marka ma uurku baallaa tahay? Waxaan yaa kuu sheegay ma baal baa ku wax kuu sheegay oo haatuf baa ku yimid ayaa iyadan loo isticmaalayaa. Waxaa jira wax layihahda baalan baalis baa jirto oo ah xasharaad ama cayayaan yar, sida uu qabo professor Cabdiqaadir Salaad Doore waxa uu aaminsan yahay ama ku qoran qoraalkiisa inay tahay yani xasharaadkaasi inuu ahaa waxa u kala qaada ama u kala dab qaada baal iyo bulshada. Yacni baal, yacni awoodda baal ama ayaanka baal intay kasoo qaado ayaa waxay usoo tabinaysaa ama usoo gudbinaysaa dadka ama bulshada markaa baal aaminsan. Marka waa wax ballantii ayay baal u qaadaa, marka waa ballan baalis. Marka ballanta halkaasna way kasoo qaadaa, halkaana way keentaa dabadeedna. Halka marka la doonayo in lala hadlo baal oo loo ciyaarana iyadana way tabisaa, saasaa iyadana ballan baalisa. Waxaa jira reera soomaaliyeed marka iyaguna hore waxaan u sheegnay jilibka reer baalle oo ah biciidyahan daarood ama majirtin daarood, reera soomaaliyeed oo magacan baal marka ku sidkan erey bixinto sidaan kuwii hore oo waaq u sheegnay oo kale. Reerahan baalle waxaa ka mid ah sida kow reerka isaaq gaar ahaan habar awal mareexaan iyo ogaadeen, intaba baalle waa laga dhexelaa ereygaasi. Marka halkaa erey bixin kale ayaa iyadana ku jirto. Waxaa kaloo jira weed la tiraahdo yabaal oo ah yabaal oo ah waxa aad dhibsanayso ama aad yaraysanayso ama aad ka mashiiqsanayso. Ni waxaan waan ka yabaaray shaygan, ima qancin, kuma faraxsani, waan ka yabaalay. Marka yaa baal waxaa arkaysaa ereygan baal wuu diiday, xeerkii baal meel kama soo galo, baalna ma doonayo. Marka waa wax laga yabaalay. Marka ereyga yaadu waa ficil seegaysa ama tilmaamaya in baal waxaan u diidan yahay. Waa sida ereyga gurac oo kale. Gurac waxa weeyaan waa rac ma ogolo. Gurac waa ereyga rac ayaanan ogoleen, xeerka rac meel kama soo gasho. Kanna waa yabaal oo xeerka yabaal meel kama soo gasho. Marka magaalada aadan yabaal baa jirta, waan ka yabaalay, wuu yabaalay, waanu yabaalnay. Intaba marka waxay tusaysaa arintaasi. Waxaa jira reero marka iyagana ku laran yabaalkani oo ah kow habargidir xawaadle isaaq oo habar awal ah iyo ogaadeen ayaa iyagana yabaalka laga hela oo reerahaas laga helaa. Marka xiriir baa ka dhexeeya reerahani asliyan iyo wixii ee la aaminsanaay deegaankii. Waxaa jira oo kale magac liyaada halkaa ka yar ceglo ma waxaad leedahay waxaa ku jiro qabiilada, waxaa ku jiro dad kasoo jeeda ama tafiirtii hore ama dad wato magacii baal ayaa ku jiraad leedahay maana? Sideedaba erey bixinta saan hore u sheegnay afka soomaaliga, magaca marka la bixinayo magac gidaar laga soo qaado ama duur laga soo helo lama qaato. Magacu waa inuu qiimo iyo mug iyo qara ku fadhiyo. Magacdan marka reerahan ay wataan magac ay cirka uga soo dhacay maahan, waa magac ay ku suntan yihiin ama ku asteysan yihiin ama ay leeyihiin ama iyaga ay ahaayeen dadkii waxaan iska lahaa. Kolka magacina weli wuu jiraa. Inagu marka erey bixinta magaca ayaanu ka hadlaynaa, laakiin dadkiiba weli baal caabudo ma aha ujeedadeenna. Laakiin wey aan ka hadlayna waxa weeyaan sida uu ereygan u yahay iyo qaabka u yaallo iyo beelaha sida uu leeyihiin. Waxaa jira marka aan kasii socdo baal yare ama baal yari ayaa jira.
waa baal yare. Marka baal waxay na tusaysaa halkan inuu baal weyn iyo baal yar uu jiray. Marka shay walba waxa la aaminsan yahay inuu leeyahay asal iyo farac, marka ama mid weyn iyo mid yar. Marka baal yare ama baal yari, ereygan marka wuxuu tilmaamayaa baalkii weynaa maahana mid kale oo mas-uul ah inuu meel kale joogay oo kaa ka mas-uul ah. Baal yare marka iyagana reeraha ku sidkan waxaa ka mid ah reeraha kale ah, hadduu Ilaah yidhaahdo mareexaan, habargidir iyo xawaadle, saddexdaa reerna waa laga helaa baal yare. Waa kasii soconaya, waxaa jira hoombaalle iyo magacsana diyaado hoom waxa uu yeelan karayaa fasiraad badan, laakiin waqti dheer bay naga qaadanaysaa, waanu soo koobaynaa. Hoombaalle waxaa iyagana magacaa la baxa beesha tanade daarood ayaa iyagana la baxa. Waxaa jira hoombaalle marka laga yimaado humbaale oo ah buur taariikhi ah oo ku taala gobolka Gedo oo dhacda deegaanada u dhexeeya marka Garbahare la joogo gabaldhac ah, ceel waaqna ka soo sokeysa, balad xaawana kaga beegan koonfur ama koonfur galbeed kaga beegan ayaa iyana jirto. Humbaale marka waa buur taariikhi oo dagaalo badan ay ka dhaceen, horeyna nooga sheekeenay, magacaana iyadana way wadataa. Waxaan kasii soconayaa, waxaan u gudbayaa baal cad. Wax la yidhaahdo baal cad mar waxa weeyaan waa xilli ay haweenka Soomaaliyeed dhaqan baa jiri jiray baal cad la oran jiray, oo haweenku intay ducaystaan ama duraamaystaan ay salool iyo caano iyo timir isla dhacaan, marka iyagoo ducaysanaya. Baal cad markale wuxuu noqonayaa nin qurux badan oo siiq ama cod wanaagsan oo u heesa baal, u heesi jiray heesta baal lagu maaweeliyo ama marka uu la madadaalinayo heesta loo qaadi jiray. Ninka qaadana baal cad baa la oran jiray, sida uu qabo burjaabqaasaa doore, madaxana waxaa ugu jiray baal dheer oo baal goraya, ama shimbiraha markaasi la aaminsanaa inay garabtaabadka leeyihiin ama shimbiraha awoodda le ayaa la aaminsanaa. Mar kale baal cad waxa weeye waa beel kale oo Soomaaliyeed oo ah baal cad absame, oo ay afarta absame iyo adeerkood ay halkaasi ka wadaagaan. Iyagana waxaa jira oo kale wax la yidhaahdo balwad. Erey bixintan balwad waxaa kas iskale oo aniga aan ka maqlay ustaad nin la yidhaahdo R Nabad, oo hadda kor baan halkan barnaamij badan aanu ka tabinay, oo ah nin aada ugu takhasusay cilmiga etymology-ga ama barashada yani masaaridi hore ama qimdiyiintii hore ayaa iskale. Marka balwad waxa weeyaan qofka waxaa loo isticmaalayaa leh iminka balwadda, waxaa leeyahay hebel balwad buu leeyahay, laakiin ereyga asal wuxuu ahaa ruuxani baal iyo wad ayuu caashaqsan yahay. Marka wad iyo baal buu ruuxan isku caashaqay, wadna waa sanam kale oo meelo badan hore oga sheekeenay. Marka ruuxani baal iyo wad ayuu leeyahay, caashaqsan yahay, calmaday, jecel yahay ayay ujeedadu tahay. Waxaa jirto oon kusoo gunaanadaya iyagoo ereyadu badan yihiin aan soo diyaariyey, waxaa la yidhahdaa bal aa iyo waa balaayo, waa basanbaaska iyo rafaadka iyo dilka iyo barakaca iyo diihalka ayaa laisku yidhaahdaa marka lasu geeyay iyo baas oo dhan ayaa lagu yidhahdaa baalaayo. Marka ereyga baal aayo ayuu noqonayaa, marka laba weedhooda isu geysto ayuu wuxuu noqonayaa halkii baal. Hadday waxaan ka hadalnay balaan bal oo ah rafaadkii markuu dagaalka dhacay meeshii lagu kala tegay ee dhibaatadu badan ka dhacday, dabadeedna arabixintaasi qaadatay, kanna waa bal aayo, waa baal aayo. Haddaynu aayo si kale u dhigno, aayadu waxa weeyaan waa owrida aabaha, waa hooyada yani walaalada aanan yani islaanta aabaha uu qabo ama owrida aabaha ayaa aayo liya. Laakiin aayada halkan ku jirto ama aayadani waxa weeyaan waa utun ama waa xidid ku xiriira dhibaatadii laga dhaxlay maalintii baal laga hoos baxay ama dagaalku uu ka dhacay. Ereyo badan oo kala jira, laakiin intaasan maanta qaybta kusoo afmeeraynaa. Aad ba ubaasatahay. Waxaa cad in dhulka deegaanka Soomaalida inuu soo maray diimo badan oo la caabudiyey, ilaahay badan la caabudiyey, ilaa laga imanayey diinta muslimka intay ka imanaysay. Sidoo kale ma jirtaa in golaha in caro edeg waxyaaba ay soo wadaan ku saabsan
hadda hay sida balanba loo kale iyo in loo faahfaahiyo dadka isir ahaan iyo dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanba waxaan soo wadaa hunbaale waan soo wadnaa qoraallaa jira insha allah oon buug baan wadnaa haddii la yidhaahdo mustaqbalka hunbaale un ma ahe buuro badan oo waxaa jira gobolka gedo ku yaallo gobolka gedo taariikhiyan waa gobol leh yani sooyaal aada u dheer markay noqoto xagga halganka isbedeladii soo maray bulshada soomaaliyeed waa gobol saan hore u sheegnay kaabad u ah isku xidhka ilbaxnimooyinkii koonfurta soomaaliya ka dhacay iyo gobollada dhexe iyo gobollada galbeed iyo waqooyi isku xidhka ugu weeyaan waxaa kale oo ku yaala gedo yani buuro fara badan oo dihan ma sheegaya hadda buuro dihan oo agab iyo macdan iyo waxyaabo badan ay ku jiraan waxaa jira buuro ay ku aasan yihiin dad badan oo geesiyaal ah oo soomaaliyeed waxaa jiro dooxooyin ama togog ama meelo aasaar oo ama burburay oo ay deganaayeen qarniyadii 12-13-14-aad dad halyeeyo soomaaliyeed waxaa kale oo jira isbedelo ku dhacay gobolkaasi qaabka cimilada waxaa kaloo jira dagaalo waaweyn oo lagu riiqmay oo gobolka gedo ka dhacay deegaano oo iminka wata ereebixintii rafaadkii amba dagaalkii halkaa ka dhacay dabadeedna maahmaah ama murti isu bedelay waxaas o dhan waan soo wadnaa insha allah aad baa umahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa barnaamijkeenii sooyaalisinji qeybtii 13-aad oo aan kuga hadlaynay baal iyo sheekooyinkii iyo qisooyinkii uu watay waxaa halka ila tabinayna fasal abrone waa aniga oo ah maxamed cabdi injineer maxamed cabdi sidaas iyo qaybta 13-aad ayna dhowaan waxaan kusoo xojin doonaa next week haduu la yidhaahdo wiika soo socdo sooyaalisinji qeybtiisii 14-aad ha ma ogaanina hana u daymalaanina aad baa umahadsantiin dhammaantiin.